waxaan joognaa deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada dhexe deegaankan iyo deegaanka kale oo la soo maray oo ku yaala soodinta degmooyinka Raagaceele iyo Cadale ee gobolka Shabeellada dhexe waxaa ka dhacay heshiis nabadeed oo ku meel gaar ah oo la dhaxdhigay baalihii muddooyinka ku dagaalamay deegaanada u dhexeeya Cadale iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellada dhexe dagaalkaas oo soo bay dhimasho iyo dhaawac badan wabdu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo xalay soo gaaray degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada dhexe maanta soo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada dhexe deegaan ka tirsan oo la yiraahdo Xaaji Cali waxay halka ka wadaan dadaal nabadeed waxaana ilaa hadda lagu guuleystay saddex qodob oo muhiim u ahaa nabad deegaanka ka dhalata dhinacyada ayaa waxay aqbaleen saddex qodob oo muhiim ah waxaana ka mid ah kow inay aqbaleen in wadahadal laga galo colaadda labada beelood u dhexeysa in la kala qaado dhinacyadii dagaalamay iyo in xabadda la joojiyo laba xubnood oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo kala jeeda beelihii dagaalamay ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo in ciidamadii ay kala qaadeen iyo xataa inay diyaar u yihiin in khilaafka dhexdooda ah wadahadal ay ku dhammeeyaan waxaan ballan qaadaynaa waxaana la weydiiyey wax gaaban waaye faal lama rabto waxaana la weydiiyey in ciidamada la kala qaado xabadana la joojiyo labadaasaana la weydiiyey cabdalla caroone beesha cabdalla caroone waa ballan qaadaysaa waa ballan qaadaysaa waana ka bax annaka walaalahayn oo nagaweyn oo tulweyna waxay qaateen waa qaadanay horaan u qaadaynaa gadaalaan u qaadaynaa wax aan diidayna ma leh walaalkay asaciga weyn hay hagaansho waxay ugu hagaanshaan ku daba kacay nin diidaan uguma jiro waxay tawfiiqo ilaahay noo keenaan allah noo keeno waxa dhimaa waa wiil annakaana leh haddii ilaahay yidhaa anugu waa qaadanay waa qabnaa wax noogula talshay xabad joojin ha ahaato wax kasta ahaato wixii la yidhi waa qaadanay ammaano alleh xubno ka mid a golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sidoo kale halkan goobjoog ahaa oo qaybna ka ahaa dadaal nabadeed ee deegaanka ka socday inkastoo wafdigan ay ka horreeyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda buushisiinta Cabdulaahi Cadde ayaa sheegay in dhinacyadu heshiis ku meel gaara ay gaareen hadda wixii ka dambeeyana si rasmi loo gudageli doono wadahadalka markii la gaaro maalinta salaasada ah si ofishaal ayaa maanta xabad joojintii loogu dhawaaqay laysula ogolaaday labada codoodna ay ku wada dhawaaqeen labo waxaa laysla qaatay ciidamadii in la kala qaado oo aaga ay ku jiraan laga bixiyo waana bilaabatay saddex waxaa laysla gartay oo la iclaamiyey gogoshi inay maalin talaadaad biriyo axad iyo isniin ay ka sukeeyaan talaado inay gogoshi furanta ayaa laysla qaatay intaas oo shaqaa oo culayskaad aragteen la ilaahay waa noo sakhiray xalay iyo maantayna noo qabsoomeen si qurux badan oo wanaagsanina noogu soo dhammaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo hoggaaminayay wafdigan dadaalada nabadeed ka wada gobolka Shabeellada dhexe ahna mas-uulkii ugu horreeyey ee colaadan ku soo baxa ayaa u mahadceliyey labada dhinac wuxuuna rajeeyey in guul ay ku soo dhammaan doonto dadaalka nabadeed ee deegaankan ay ka wadaan aad iyo aad u mahadsantihiin runtii farxad weynay noo wadataa dhammaanteen inaad warkii caaqibada lahay ee la soo jeediyey ee ah xabadana in la joojiyo ciidamadana la kala qaado kadibna gogol nabadeed la galo inaad aqbasheen waan kaga mahadcelinaynaa walaalo jiraa tihiin ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu wanaag noogu dhammaystiro waana sharaftay in allah idin sharfo insha allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa wanaagga ay ku bilaabato inay kusoo dhammaato hadda waxaa socda kulamo gaargaara waxaana la filayaa in kulamada ay si rasmi u bilaabdaan maalinta talaadada oo lagu ballamay labada maalmoodna ay wafdigu nastaan xaaladana loo kuurgalo ama ay guddi gaara oo loo xisaaray oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Cabdidaahir Karoore uu hoggaaminayo loo xisaaray inay tirakoob iyo sidoo kale isku xir ay sameeyaan ilaa laga gaaray maalin salaasada halkaas uu si rasmi u bilaaban doono shirka dib u heshiisiinta labadan beelood oo muddo halkan ku dagaalamayay.